Bate, vale. حفلتنا إنه كم موسى نوشي خبران عبد الحسين أو كرشر عن والله وكيلة ومهستين وحنعاو عش سلفتين دارنت تاجرين أمي كنا حتى إنه كان عش تذا تير دبي نهاي أما تير سومال لاند مانتين إنه إنه تاجرنا أي إنه أمي كنا عش سلفتنا إنه كم موسى نوي وحنا الله يقبر يا إنه حلكا والله ضيع ودون يا إنه كبو ليستو وأنا نين أقول له والدين له أنا جا أرتع دي جا قوم بدل ما تشتري أنتي وفى صاحب هاي أنا جا هاي وأنا أفكي سيك عنتي سبتت كأي كنا بدك شو من أدون وجب وهم حلي باني ما نماها إن شاء الله وحن الله يكرر شيء نجدت كنا سيدا نفهم سنة يفهمان وسيدا سو كراي حلكا وجو تورتا بدرش ولا سكو ذي مي بدرش واقع عتدي دبي أردن أدون كانوا ما تسكوبين من وجه التاجر سينها إبراهيم عبد الحسين أو أه وغيها لها دين تي وقافتا حزب قوعد كان أشر رحان بارلمان كا ما كان واحد نسود وين ندل هيك قال لي ده ما كان عسى تدري دبي كان نيجا نسود وين نام دورنا نام دور كنا دور طلعنا هاي وإبراهيم عبد الحسين هو حلبان هو ما تلاقي فردية لما أنت يوحى متاجر سنة هاي شيخ إبراهيم عبد الحسين dhamaan halka waxaan u martay sharafta leh ee gaadiday iyo ganacsato yar iyo weyn waxaan isugu nimid oo halka shaacil inaan ku cadeyno inaan taageersanahay ee allahu musta'an musharaxa golaha wakiilada sheekh ibraahim waxaan aad u mahadnaqayaa mujtamacan bahweynta ganacsatada gaadiidleyda dubay ee sheekh ibraahim oo u sharaxan golaha wakiilada ee jamhuuriyadda Soomaaliland kana sharaxan xisbiga Ucud ee isagoo maanta u sameeyay casho sharaftan ama caawa waxaanu dhiirri gelinaynaa inay dadku doortaan dadka u qalmaya mansabyadooda oo ay dhiirri geliyaan dadka ee la rajaynayo inay u shaqeeyaan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland haddaanu nahay bahda gaadiidleyda ee Imaaraadka khaasatan Dubai waxaanu taageersanahay xildhibaan Sheekh Ibraahim Sheekh Ibraahimna waxa weeyaan xaq diineed iyo xaq maadeed buu ka dhisan yahay in codka la siiyo Allahu barak fiikum waxa si kaliya laab leh oo ixtiraam leh oo qadarin leh oo sharaf leh u soo dhaweynaya una salaamaya martidan iyo mudantan labeentan ganacsatada ee maanta caawa halkan igu casuumay cash sharafta inoogu sameeyay aad iyo aad baan dhammaan ugu mahadnaqayaa gaar ahaan Haydi Daahir Nuur iyo Khadir Yuusuf Shide oo soo qabanqaabiyey iyo abtiga kiisoo isaguna halkaa iga muuqda iyagana si gaaraan ugu sii mahadnaqayaa kulli cashadani waxay daarantahay bahweynta ganacsatada ka soo jeeda ay ugu taageerayaan qabiil la maaha qolana maaha waa dadka isku dhaftaa waan u mahadnaqayaa insha Allah ilaahayna waa inagu guuleyn doonaa insha Allah fariinta Soomaaliland halka uu marinayo waxa weeye ama xisbiyada qaranka kriteeriyada qofka bini'aadamka lagu dooranayo aadanka waa inuu ahaado qof xaraanta iyo xalaashu ku kala soocan tahay yaqaanana ilaahay iyo isaga xidhiidhka ka dhexeeya
ما هو